مناسبة لغو حسيو تدباد كعالمي قاهي دقول ياشا دونكا او سند والبد دوندا اللقا ديغو انتا او دحيسا سيديد يطبانك إلا يأفري لباتنك بيسا سبتمبر عيا لغو قبتين مقدو شوحا عن السوء اقا السمي او ركا دقول ياشا قرنكا سوماليات حسكا تدباد كعالمي قاهي دقول ياشا دونكا وهندسة أولية هاي الروينها دقول ياشا دونكا ومركي وقوه ريسالة ديغي سند كيكون ياساقال بقول يسديد يكونتان كي وحانا دوندا اللقا سمي مناسبة لغو معموسية تدباد كان iyadoo oo la taageerayo dadka maqalka naafada ka xogayaha ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed Muuse Xasan Ahmed ayaa tilmaamay heerarka uu soo maray xuska toddobaadka dhagoolayaasha adduunka in waqtigiina aad noo hurteen oo aad noo imaadeen oo aad la dabaaldegaysaan hadan idin leeyahay jazakumullahu khayran khayr al-hadisiyo sanad kasta bisha September آخر كذا وحلو دبلدغا حسكا تدوباتكا بقول يا شا ادوك سند كان هل كدغا وحاويه ان بقول يا شا سوماليت اي كو ود حدلي كران سومالي سان لغوت انو كو حدلي كران اسكو يمانتين كان ولا قبطو دمادك بيس سبتمبر سنه ولبا ايا لغو سو بندغا فريمه وعي جلينيد يديش جلين لو غريب ساغيو ددكا مقل كلا maanta aad ayaan u faraxsanahay inaan xuseyno toddobaadka caalamiga ah ee dhagoolayaasha adduunka hambaliyo hambaliyo xilibaan maxamed abdirahmaan nadiif iyo xilibaan maryan maxamed cali ayaa sheegay in loo baahan yahay in la hirgeliyo shuruuc u qareemaysa dadka maqalka naafada ka ah haddaan anaga dadka ka tirsan golaha shacabka waxa idin badal qaadeyna inaan shuruucyada anaga aan dejinayno inaan ku darno sida adiga shaqada ku heli lahaydeen ardaydii ee waxbarasho ilaa ee heer jaamacadeed ee ku heli lahaayeen balantaas ayaan qaadeynaa haddii Alla idmo wasaaradda waxbarashadana waxaan ka codsanaynaa inay dadkan baahiyaadka gaarka qaba inay dib u fiiriyaan waxbarashadoodii waxqabadkoodii bulsho walba oo meel degan oo qaran ah oo dowlad leh oo shacab leh oo dhul joogta waxay leedahay baahiyo gaar ah baahiyaha gaarka ah waa wax u baahan in sida ay tahay loola falgalo sida ay tahayna loo daweeyo sidaas daraaddeed inagu maadaama aan nahay shacabka Soomaaliyeed hay'adihiisa kala gadisan ama ha noqoto heer xukuumadeed iyo dowladnimo iyo fulin iyo sharci-dejin ama ha noqoto heer shacab wax kasta oo la iska kaashado wuxuu keeni karayaa in horumar laga sameeyo wasiir dowladaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan ayaa sheegay in wasaaradda shaqadu ay diyaar u tahay inay fuliso qodobada hortabinta u leh ee kaga aadan dadka maqal kala ka wasaaradda shaqada aan waxaan qabanay ma lahayn aan wadna sharciga laba kod sharciga shaqada sharcigaasna waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono badana shuruucda wasaaradda ay diyaarisay inta hadda ma la soo dhaabay diyaarisay diyaarin waxay u badnaayeen shuruuc la jaanqaada public sectorska oo aanan mudnaan siinaynin private sectorska marka fiirisid bulshada marka fiirisna waa qaybta ugu muhiimsan waa qaybta private sector ayagaan ugu badan marka that's why taas waxay keentay marka wasaaradda inay isku mashquuliso oo ay ka shaqeeyaan maala ogaalayda wasaaradda inay soo saaraan sharcigan oo ah laba qod oo qusay sharciga uu quseeyaa labada qayb public sectors iyo private sectors marka dadka baaya gaar qaban ayaguna hayeen qayb ay ka yihiin sharigaas hadana wuxuu horyaala baarlamaanka xuska toddobaadka caalamiga ah ee dhagoolayaasha adduunka waa hindise lagu taageeray dadka maqal kala oo qayb ka ah bulshada caalamka sidoo kale lagu soo bandhigayo baahiyahooda diyaarinta luqadda tilmaanta oo ku qoran farta Soomaaliga ah waa heegsi wax badan ka bedeli doona nolosha dadka maqal kala ee Soomaaliyeed abdullahi bilow warbaahinta qaranka muqdisho